السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك كحرم فاتوش في مرسول دواد ما أنت وحن ربع إن أنا إنك غشة كويل كي تكساس لوجود لي إن أد لمشي دي س أرلينتون تكساس بالوجود لي إن أد إدات كأطابتي أد كومينتي حاجة أطابتي إسبيش لا أنا في ملكي إز كرنا يوم ومش إسرد جيه إن marka waxay noqotay story aad looga naxay aad iyo aad dilkiisa wiirka aad baa looga naxay hadii aanay bilaabsade ku dhacday wiirkan waxa la yiri een waxa uu lahaa wiil aad u dadaal badan buu ahaa leey shaqaysanay allah uu naxariisto soo duceeyay idin kara lix cunug buu lahaa een lix cunug markuu leeyahay cunugna caloosha gabadha ku wada uur bayba leedahaba een kambani wuxuu lahaa tracking-ka ah ayuu leeyahay layiri shaqo markaa midha ka soo baxay sax dhaxay ahayd ee gurigiisi ayuu imaaday waxa jiray baa leeyahay dhowbe dadku sheegi doonaan inay man tuuga oo laba ah bal fiir la ilaaha illallah bal maxay u dilayaan dib badan oo baabuurta meesha taala guryaha taalay albaabadooda furfuranayeen baal marka albaabadoodii furfurayeen baa leeyahay marka muxuu dacay yaani baabuurtay dhaceen ma fahanta wax oo saasi albaabada waxa la baabuurta u qabanayeen marka min dha ayako processku ku jira albaabadii furfurayeen ayuu wiilkan gaarigiisi imaaday yaani gaarigiisa imaaday gaarigu ku dhex jiraa waqtiga gaarigu drive kareena waxa la yiri one of them video ayaa kamerada diriska meelaha laga helay ayaa gaari midba gaari ku dhumanayay oo wuxuu ku jiray mindha wiilkan drive weygiisa ama gurigiisa gaariyada ku baarkin kareysana ku kamid ayuu midha ku dhumanayay dan wiilkan allah u naxariistay cali ismaaciil baal dhahaa baa la yiri waxa uu soo galay drive weygiisi waado gurigaaga meesha laga soo galay soo gashay markaas ayuu xabadaha ku furay baa la yiri bal inda aday gaday qofkan baabuur buuba wataay marka laba la isku haysta horta wiil gaari kama soo degin oo gaariga dhexdiisa ayaa lagu istaraagareeyay oo lagu dilay oo ninkii meesha ku dhuumanay gaarigiisa drive weygiisa guriga ku dhuumanay ayaa dilay ma is arkinba marka waxa leeyahay ma baabuurku ka dhici rabay oo gaarigan laftirkiisu uga rabaaba oo sidaas uu qofku dilaa marka calaa iyo taxaal malagii oo socda oo lagu soo diray waaye markuu diray nimankii way carareen xabadihii ay ku dhufteen wiilka waxa la yiri wadnaha lee ka ataagareysaba maba lagu soo gaarin naf ma lagu soo gaarin gurigiisa hortiisa ahaayeen gabadhiisii uu gabadhuu qabay iyo gabadhii yar uu dhalay baa soo orday baa la yiri baf bannaanka usoo baxay haba soo imaadeen waxay imaadeen wiilkii oo dhintay allah imaajin ilaahow ha nagu keenin oo ilaahow ha inku keenin oo ilaahow ayagana qalbiga u qabooji imaajin qofkaagii oo ogeyd inuu soo socdo oo laga yaabo intuu kusoo waca u dhaha waa soo socda haddaan soo gara ase gurigaagii hortiisa ah xabada ka maqashid ilaahow ha nagu keena idinkana inku keena ayadana qalbiga u qabooji ilmaha yara oo waxaa la albaabkii fag ka soo dhaceen xataa ayaka naftooda halis gashay because nimankii hadday meesha joogi lahayeen wiilkii gaariga ku dhex jiray ba dileene ma qof kale u daahi lahaayeen way agdhigi lahaayeen ilaahay amarkii waxa lay xabadihii markay maqleen iyo qayladii ayay bannaanka fag u soo dhaheen soo gabadhuu qabay waxay noqotay qofkii ugu horreeyay oo arka isagoo dhintay allaahu akbar allaahu akbar marka lagu leeyahay geeri qofku uusan filanaynin yaa waa tan oo kale because qofkaagii oo xanuunsanayn oo meel laga haynin oo hata le nafta ka baxday marka keligeed gabadhaas yacni horta qof dareemaya ma lahan qof waxa ay dareemayso ilmahaas yarka ilmihiisa waxa u weyn baa la yiri 13 jir baa u weyn waa dee 6 ilmood waay haddana gabadha uur bay lahayd marka waa wax naxdin leh waxaa la dhahay communitygii dan bay gilgishay Arlington deganaa taxis qofkii garanaya aniga qaraabadayda degan aad baan u garanayaa wayna ay ka xato isgaranayaan marka waxa waaye waa wax aad u xun communitygii dan bay gilgishay wiil dhalinyaraa oo aabba ah oo shaqaysanaya oo intaasoo ilmo u joogaan oo famil u joogaan oo aabahoodu u shaqaynayo
هل مر بف إن لغلا رح بحاي كور لقاتي بف وحالة غيا با واحد شكراية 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 أو هم لسه يدري كور نك أساس خالقه مركا إلهي أنا حريستو كله يقف كستوح الدريم يا قف كست وقت جيسي أما يرى أما وينو وقت جاجي إن هذا دافين يا وقت جاجينا دافين وجري حنوم بدن وكمينتي جدا يفهم الكي جوردي بكل اللي تشوفان شلال السود ويلكي شلال عاصم مرحون كالله أنا حريستو المين سيرك أغانتا الله أكريو جورد عسنا قلب دا الله وقبوتشي أيضا أغانتا الله لكريو وحانكو إري كمينتي جدا باوحا لير جوردي اللي تشوفتا وعاونا يسا oo wariba answers bay raadinayaan why sababta ay ku dhacday in nimankii la soo qabtay marka booliska ad investigation bay sameynayaan video baa la soo daayaa video gas waxa waa nin albaab furfuray gaariyal furfuranaaya oo albaabada sa u jiidayo oo jaakad wax madaw qaba ayaa lagu tusaya marka hadda baaritaan bay ku jiraan kulay kaamaradaas soo dhaweysanayaan wajiga xagaas laga helay ma fikanay biidni lay cream ana ka soo duceynayna inuu safkane oo saas loo soo qabtay in kaar ha ku dhacde ilma yar yar aabahoodii la boode oo gabar dhanbu asay u saar ya saas loo soo qabto bal imagine malagiya intaas drive way wheelkas keenay wallahi ciil baa iga qabtay wariga qof ciiriga maqla laakiin waxa waa because yaani TC baad waqtiga waay laakiin in waxa soo kale lagu sababo waa dib wallahi billahi marka ilaahay ha u naxariisto dad badan ayaan taan waxa sa soo batay shuurinkan iyo waxaan ba soo batay qofka haduu qofka wax ka qaadanay ninka sadda inta uu maad gaariga inuu iska siin lahaa laga yaaba waxa ta gaariga iga digato ila gaariga uga degi laha fahmaysa min saaro meel kasta everywhere ayaan taan wax ba unbaasa lagu dilaya wax unbaasa loo dilaya wax unbaasa loo dilaya wax unbaasa loo dilaya gaariyashii baa la dhacaya oo dadkii baa lagu dilaya waxaan ku dhintay qof ku dilaya bay dhahan iga de gaarigaana rabaa aan qaati aan baxay because qof isku dhajin laha male qof isku dhajin laha malahan waxa waaye waa iska siin laha yaa raba gaari iyo balaayo marka ilaahay ha u naxariisto kulay community ga gabadhaas way caawinayaan familkaasna way caawin doonaan laakiin deema aabe ayaa la helay ma aabe u noqon karaan waa may uma noqon karaan booskii siiran uma giri karaan laakiin waxa waade ayagu way qaracansay because wiilka yaqaaneen waa wiilka isla shaqeynayeen waa hada wiilka midaa la wareysanay niiska wuxuu yiri waan isla hadalnay uu yiri hebel cali waan isla hadalnay wax dhiba ma haysanin maasha allah waa hadda maanta ina is aragna aan yaacni rabnay oo balaan gareeyneynay say ku dhacdo ma garanayno waxaan u baahanahay in noogala jawaabo oo ninkaas la soo qabto nimankaas ama ninkaas la soo qabto oo yaacni ayakana la dilo because waxa waaye meel xun bay dadka ka taabteen fahmaysaa meel xun bay ka taabteen waxa waaye anaka dhanaa la xumaanay ilaahay gacantaas ka xaq darnoo dishay saasaa u soo qabtay insha allah asxaabay idinkana u duceeyay insha allah khayr baa idiin rajaynayaa wa fatush family oo na dhahay saa subscribe share like